faafayno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lagu weeraray gudoomiyaha gobolka bari ee maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Qaraxa oo ahaa nuuca minada dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in ay la kacday gaari uu lahaa gudoomiyaha maamulka gobolka bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhadu. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa iyo 3 askari oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada gudoomiyaha. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga uu dhacay qaraxa uusan gaariga la socon gudoomiye Dhadu. Ilaa iyo hadda wax hadal ah kama soo bixin dhanka Puntland, mana jirto cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaasi. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro iyo dil qorsheysan ka fulisa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayaa sheegay in khilaaf xoogan uu hareeyay soodimaha dowlad goboleedada dalka. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in si degdeg ah loo soo buuxiyo kuraasta ka bannaan golaha shacabka. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Shabeelle oo ka qayb galay kulan xildhibaanada golaha shacabka ee ku yeesheen Muqdisho ayaa ka diyaariyay warbixintan. Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay fadhiga 7 oo qayb ka ah kalfadhiga 5aad ee golaha shacabka. Kulankii maanta waxaa soo xaadiray 104 xildhibaan, waxaana shir gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixinta kadib waxa uu gudoonka golaha shacabka cilaamiyey in xubnaha baarlamaanka ee ka maqan guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka muddo 7 maalin ah kuraastaas lagu soo buuxiyo. Intaas kadib, xildhibaanada golaha shacabka waxay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka. Xogeyaha guddiga xuduudaha iyo federaalka Liban Cali Sahal ayaa sheegay in xilligan ay jiraan khilaaf u dhexeeya deegaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan waxa uu sheegay xuduudaha inay isku khilaafsan yihiin. Haday yeesho dowlad goboleedyadu waxa ay ka hor dhismeen guddiga xuduudaha federaalka, waxaana u samaysmeen afraca ka gedisan ama qaab ka gedisan qaabkii ahayd in loo maro. Sababtoo ah markaa guddigii wuxuu noqday qaab oo ka dabatag camal waa loo sameeyey, wuxuuna sameeyey daraasado iyo wadatashiyo ugu kuurgalaya xaaladaha iyo habka dowlad goboleedyada dalku ku dhismeen sida ay sharciga u waafaqsan yihiin iyo deegaanada hoostaga. Daraasadahaas iyo wadatashyadaas waxaa uga soo baxay guddiga koo in dastuurka iyo sharciyada kale ee dalku sida ay tilmaamayaan in loo dhiso dowlad goboleedyada iyo sida dowlad goboleedyada ku dhisneen ay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo uga soo baxay daraasadahan in waxaa ka jira inay jiraan khilaafyo deegaaneedyo ka dhex jira dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo la soo warbixintaa ku soo helay guddigu in dowlad goboleedyada jira ay dhismeen kula shaqeeyaan duruufo iyo xaalado kala duwan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale maanta waxaa hortagay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin, waxaana akhrinta koowaad u maraysay heshiiska caalamiga ah ee naafada. Xubnaha golaha shacabka ayaa maanta sidoo kale waxaa loo qeybiyey warbixinta guddiga warfaafinta ee la xiriirta khasaarooyinka loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel. Xildhibaanada golaha shacabka sidoo kale waxaa maanta loo qeybiyey sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya, waxaana soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo urjadaha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea kadib markii uu ka soo qayb galay shir ka dhacay shalay magaalada Qaahira oo looga hadlay dhibaatooyinka ka taagan dalalka Suudaan iyo Liibiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemani Maskel ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada iyo saraakiil kale uu ku soo dhaweeyey garoonka madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Labada madaxweyne ayaa kulan ku leh xarunta madaxtooyada magaalada Asmara, waxaana la sheegay in ay ka wada hadlayaan xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea iyo isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika. Waa safarkii labaad oo madaxweyne Farmaajo ku tago dalka Eritrea tan iyo bishii July ee sanadkii tagay, xilligaas oo si rasmi ah dib loogu soo nooleeyay xiriirka labada dal
oo sidoo kale ku heshiyay in ay safaaradahooda dib uga furtaan Asmara iyo Muqdisho madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa 4 bilood kadib booqashadii farmaajo ee Asmara ku yimid Muqdisho si uu u xoojiyo ilaaqaadka dib loogu cusboonaysiiyay ee dalkiisa iyo Soomaaliya Mahadsanid Jaamac madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Qaasim Salaad Xasan ayaa mucaaradka dawladda kula taliyay in danahooda kursi doonka aysan ku saleyn burburinta maslaxadda guud ee dalka sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane Cabdi Qaasim Salaad Xasan madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka xilli uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku booqday gurigiisa oo ku yaala magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar wuxuu madaxweynihii hore ee dawladdii ku meelgaarka ahayd muujiyay sida uu uga xunyahay xaaladda amni ee Soomaaliya sidoo kale Cabdi Qaasim Salaad Xasan wuxuu siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaamay kuwa hankooda iyo himiladooduba ay tahay kursi doon arintaasina waxa uu xusay in ay dalka u horseedi karto burbur iyo kala dambeyn la'aan shirkii u dambeeyay siyaasiin baa ka qayb gashay waa la socdaa siyaasigu ma aha arintiis siyaasina ma aha haddii arintiisu tahay kursi doon uu keliya siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamayo marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago hadba dowladdii timaaday iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago ha la toosiyo haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo ha lala taliyo gacan iyo garab ha la siiyo dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo saasaan leeyahay dhanka kale xarakada Al-Shabaab ayaa ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka iyo weerarada qaraaxyada loo adeegsado maadaama ay ku dhimanayaan dadka shacabka ah sida uu hadalka u dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hadda ka horna u sheegay ku celceliyay Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yiri man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaaha fakana ahya an-nas qofkii naf dile aan hayadu naf kale dil dara inay dishay daraadeed loo dilayni wuxuu la mid yahay umri Ilaahay ummadda oo dhan dadka oo dhan qof laayay buu la mid yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo layska daayo dadka la qarxinayo la baabiinayo wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dawladda laga sheeganahayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan wax badanna kala hadlo haatan leeyahay Cabdi Qaasim oo madaxweyne ka ahaa Soomaaliya sanadihii 2000 ilaa 2004 ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu xilka baneeyay ku noolaa qurbaha wuxuuna xilliyo fara ku tiris ah oo uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ku baaqayay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed Maamulka Somaliland ayaa sii daaya haween u dhashay dalka Canada oo ku noola deganada maamulkaasi Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan faahfaahinaya Wararkan ka helayno magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya in la sii daayo laba gabdhood oo ka soo jeeda dalka Canada kuwaas oo muddooyinkii dambe ku xirnaa magaalada Hargeysa haweeney abuukaate ka ah Somaliland oo lagu magacaabo Mubaarak Maxamuud Cabdi ayaa warbaahinta u sheegtay Maymuun Cabdi oo 28 jir ah iyo Kariima Watis oo 24 jir ah hore ay booliiska uga soo qabteen guri ku yaala magaalada Hargeysa oo ciidamadu ay xoog ku galeen haweenkan oo ka soo jeeda Ottawa ayaa lagu eedeeyay xilligaasi in qamri ay ku isticmaalayeen guriga ay booliisku ka soo qabteen taas oo ka soo horjeeda xeerka maamulka Somaliland nin u dooda xuquuqda aadanaha oo ka soo jeeda dalka Mareykanka kuna sugan New York kaasoo lagu magacaabo Jason Girmas ayaa sheegay in haweeneyda lagu magacaabo Maymuun ay Soomaaliya u tagtay arrimo la xiriira ka hortagga xadgudubyada ka dhanka dumarka gabdhahaasi oo la xiray bishii January ayaa lagu xukumay maxkamadeyntooda kadib 2 bilood oo xarig ah iyo 4 jeedal qareenadooda ayaa beeniyay in gabdhahaasi xilliga la qabanaya ay isticmaalayeen maandooriyaha qamriga Maymuun Cabdi ayaa la sheegay in inta ay ku jirtay xabsiga uu soo food saaray xanuun xagga sambabada ah isla markaana aan loo ogolaan in loo qaado isbitaal caafimaad sidoo kale waxaa la sheegay in gabdhahaasi xilliyada qaar loo diidayay cunnada suuliga iyo waxyaabo kale oo quseeya caafimaadkooda hase ahaatee sii deyntooda kadib ayaa waxaa laga dhihan karay wejiyadooda farxad iyagoo meesha ka saaray mar wax laga weydiiyo xarigooda in ay wax ka og yihiin sababaha xarigooda markaana suuqyada magaalada Muqdisho sare oo kacoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qudaarta xilli ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan
waxaa suuqada qaar ee caasimada booqday warbixintaana inooga diyaariyay wariyaheena cabdiqani bashiir xuseen. waxaa suuqyada magaalada muqdisho laga dareemayaa sare u kac xoogan oo ku yimid noocyada kala duwan ee qudaarta, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha qoysas badan, gaar ahaan kuwa danta yar. qaar ka tirsan ganacsatada qudaarta oo aan kula kulannay suuqa weyn degmada xamarweyne ee muqdisho ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxa keenay sare u kacan, waxaana ay u sababeeyeen arrimo ay ka mid tahay xirnaashiyaha waddooyinka iyo lacago badan oo looga qaado baraha kontrol ee koonfurta Soomaaliya. magaciisa aad unaxna calaamidaa waqtigii roobka waxaa waaya badeecada cagaarka yaanyada iyo bocorka sicir barra ku imaado. hadda qaali muruysa waa la leeyahay, yaanyo muruuleed madaaka 20 kun la gadaa, maska 10 kun la gadaa, bocorkana ewel 150 kun la gadaa, halka xabad 70 kun la gadooyaa. dhibaatooyinkan haystaada waxaa waa haddii siinka dheer lasoo baaro oo soo moodno aan imaano x control wixii ka dambeeya xamarweyne ilaa inta usoo mareyno 2 saacadood oo soo marnaa x control ilaa f gooyne nus saacan kusoo soconaa. intaan halka 2 saac waxaa keenayo baabuurka askari jidka taagan wuxuu dhaha qarxu sidaa daadiya alaabta waa loo daadiya, wax yar haddaa dhaqaaqno soo bilaa mar afka soo dhaqaaqno alaabta daadiyana la dhahaa waa daadina. haa darteen baabuurka raqiis ulkor noogu soo qaadi hadda, laakiin raqiis noogu soo qaadi karo askari wadada taagana wuxuu qaadanaa kii jidka taagan 100 kun oo karabiya baabuurka raran. waxa waaye badeecada haddaan ka hadalno xagga basasha, waqtigii hore waxa waaye xoogaa badeecada waa iska kacsaneed, hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin wixii ilaah naga cabsi waa ka helnaa. qudaarta wallaahi waa iska fiican tahay nolol maalmeedka caruurta inaan ka dhisanaa, waanaan iskaga dhaqannahay waxa aqabadaahu naga haysto dhinaca jidgooyooyinka qudaartii oo lasoo raray. aan isleenahay muxuu ahay aad gaarsiisin goobtii aad ugadayseen qudaartii oon goobtii la gaarsiin karin ee jidadkii oo xiran kusoo aadaysa, markaas ayadoo 5 milyan 6 milyan oo lacaga gada naga khasaartaa. inta kale haddii uu jidka furan yahay waa isaga nolol maalmeedsanaa sida ilaahay noo qadaray. marka la gaaro xilliyadan oo kale ee jiilaalka ayaa la dareemaa isbeddel dhinaca qiimaha oo ku yimaada noocyada qudaarta lagu iibiyo suuqyada waaweyn magaalada caasimada ah muqdisho. dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiisyo maalgashi iyo wacsadaafsi dhinaca ganacsiga ah, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. soomaaliya oo ka qayb galaysa shirka maalgashiga iyo wax isdhaafsiga Shiinaha oo dalalka kale ee caalamka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarad ah oo ku aadan in Shiinaha uu ku soo daro dalalkaasi uu maalgashiga ku sameynayo Soomaaliyana ay qayb ka noqoto. heshiiskan ayaa waxaa Soomaaliya qalinka ugu duugay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah Mudane Jamaal Xasan oo isagu qayb ka ahaa. warbaahinta dalka Jaina ayaa shaaca ka qaaday in shirkani uu ku saabsan yahay maalgashiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha iyo ganacsatada waaweyn ee dalkaasi. waana fursad weyn oo Soomaaliya ay uga faa'iideysan karto dowladda Shiinaha oo ka mid ah dowladaha ugu horreeya caalamka xagga dhaqaalaha. ambassador Jamaal Xasan oo ka hadlayay heshiisyadaasi ayaa waxa ay u sheegay in ay wada gaareen dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. sidoo kalena waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dadaal baan ugu jirto sidii ay u hagaajin lahayd xiriirkeeda ganacsi oo ay la leedahay dowladaha kale ee caalamka. wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in Soomaaliya haatan ay tahay nabadgelyo, isla markaana ay meesha ka baxeen kooxihii burcabadeedka Soomaalida, isagoo intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay haatan waddo qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku dabar jarayso waxa uu ugu yeeray argagixisada. ugu dambeyn wasiir Jamaal ayaa intaasi waxa uu ku daray sidoo kalena uu tilmaamay in Soomaaliya dhankeeda shixnada ganacsi u iibgeyn doonto Shiinaha, kuwaas oo ay ugu horreeyaan dalagga wax soo saarka beeraha oo dalka u dhoofin doonto Shiinaha, sida uu yiri.